gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa warkaasi magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaheenna Maxamed Faarax Oomaade. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciiro ayaa markii ugu horeysay waxa uu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey kulan ay shalay la yeesheen xisbi ahaan madaxweynaha Soomaaliland ee dhawaan la doortay Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa kulankiisan ku weheliyey sida oo kale hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee wadani, waxaana isaga oo sharaxaya qodobadii ay kulankaasi ay madaxweynaha la yeesheen iskulana soo qaadeen ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa. Waxaa ka warqabteen kulan aan lagu talagelin inaanu as isugu nimi Muuse Biixi. Dabeedna uu dalbaday inaanu kulanno. Kulankaa waxaan soo jeediyey inuu noqdo mid xisbiga ah, aanu noqon mid aniga shaqsi keligeya. Muddana uu soo socday codsigoodaasi, dalabkii aanu shalay ku tagnayna dalab iyaga xaggooda ka yimi iyo codsi xaggooda ka yimi buu ahaa. Waxaanu halkaa kula kulannay madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Waxay soo jeediyeen oo nuxurkooda ku koobnaa in wixii ku saabsan soo dhaweyn ah iyo ayna soo dhaweynayaan isbihaan iyo howlaha qaranka wixii khuseeya dhammaan dhinacyada iyo qarankaba laga wada shaqeeyo. Annagu xisbihaan talooyin baanu ka soo jeedinay halka. Talooyinka waxaa ugu horreeyey in la hagaajiyo nidaamka doorashooyinka ee mustaqbalka, oo ogeydeena waxaanu galnay doorasho, waxaanu ku galnay diiwaangelin. Diiwaangelintu waxay diiwaangelin wanaagsan oo casri ah oo dadka lagu kala reebayay indhahooda lana safeeyey, liis baa laga sameeyey. Laakiin nidaamkii lagu kala reebayay dadka maalintii doorashada ma oolin. Taasi waxay suurto gelisay sidaanu ku kalsoonnahay musuqmaasuq badan inuu dhaco, dad badanoo meesha joogan inay codeeyaan. Taa daraaddeed waxaan soo jeedinay in siyaan muran dambe iyo xasilooni darro aanay waddanka uga dhicin nidaamkiina doorashada la hagaajiyo, oo nidaamkii casriga ahaa in ku galla isha iyo la keeno maalinta doorashada si aanay arrintaasi mar dambe waddankana khalkhal u gelin ammaankiisana wax ugu dhimin. Waxaan u soo jeedinay xukuumadda cusub waa ka warqabteenoo dad baa ku dhintay kuna dhaawacmay magaalooyinka Caregaabo iyo Burco iyo Hargeysa, qaarna ay maanta yaalaan weli cusbitaalada Hargeysa, oo kuwii ugu dambeeyaan darad soo booqday niman dhallinyaraha rasaasi ku dhacday oo jaban ee cusbitaalka Hargeysa guud yaalla, cusbitaalada kalena way yaallaan. Waxaan u soo jeedinay xukuumadda cusub in dadka aan waxba galabsan ee aan hubaysnayn ee qaarna dhinteen qaarna dhaawacmeen in xukuumaddu magdhowgoodii bixiso. Waxaan u soo jeedinay in muwaadiniin badani oo reer Soomaalilandi oo xitaa isdiiwaangeliyey aanay u suurto gelin inay codeeyaan. Waa ka warqabtaano diiwaangelinta waxa galay 870,000, waxaana codeeyay 580,000, 300 isdiiwaangeliye muwaadin ma xitaa codeynin. In badan muwaadiniin xaq u lahaydna ma isdiiwaangelin, gaar ahaan gobollada Bari, Sool iyo Sanaag. Waxaan soo jeedinay in diiwaangelintii dib loo furo oo muwaadiniinta xaqa u leh inay isdiiwaangeliyaanna ay isdiiwaangeliyaan. Maxamed Faarax Oomaade, wararka warbaahinta SBC Hargeysa.